kulan ay maanta magaalada Garoow ee caasimadda maamulka Puntland ku yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa waxay si adag ugu hadleen go'aankii xildhibaanada golaha shacabka ugu ansixiyeen gobolka Banaadir inuu matalaad ku yeesho aqalka sare. Inta uu kulanka socday ayaa qaar ka mid ah golaha wakiilada Puntland waxay dowladda federaalka Soomaaliya, madasha xisbiyada maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ku eedeeyeen in ay faquuqaan Puntland iyo Jubbaland. Waxaan xamar ku ogeyn in dalka iyo hantida iyo nafta lagu bililaqaysto lagu dhibaateeyo, laakiin hadda sharciyadii baa lagu bililaqaystay. Hadda waxaan leeyahay marka hadalka waxa weeye war saxaafadeed iyo aragti iyo saasay la tahay maahan. Waxaan leeyahay innagu maanta go'aan masiiri aynu ka qaadanno inta laga helayo waagii horeen baa aynu nadeecanay oo aynu durduro aynaan shuqul ku lahayn galle. Maanta waxaan leeyahay inta Soomaali baahi iyadoo isu qabto baahideeda ay Garoowe nagula imaanayso inaannu go'aan ka gaadanno, aanu bannaankaa ka marno Soomaali, iskuna tashanno, go'aankeennana gaarno, horumarkeennana samaysanno. Awal baan dayacnay, annagu xamar baan ka soo shaqaynay, wallaahi alcadiim hogaamaan joognay booliska, wallaahi taliya ku-xigeenkaaga xataa inaad odhan karin waad khaldantay haddii xataa khalad sameey. Meesha la yidhaahdo Muqdisho waxay ahayd caasimaddii Soomaaliya, burbur hadduu dhacayna dadakan hadda gobolladan ku abtirsada iyo Soomaalida kale oo xaggaas aan mataqaanaa markaas deegaan u lahayn intaba waa lagu dhibaateeyey. Waxaa loogu geystay dhibaato aada u fara badan, waa la laayey, waa lagu dhacay, waa la barakiciyey, iyagoo caruurtii iyo wixii markaas ay qaadan karaan ilkaha ku sitay xamar ka baxeen. Sidaa darteed inaynu ka hadalno baaqna ka soo jeedinno hadday dharab u dhintaan xildhibaankii qoray masiijada hantidaadda ah waa la yaqaanaa in mas-uuliyadda iyagu ay qaadayaan barnoon horta waa loo baahan yahay moogtay, waayo innagoo meesha inoo joogaan waxaa soo haray xamar. Waa guri Soomaaliyeed, caasimadda Soomaaliya u tahay, cid gooni ulahi ma jirto, absolute cidna cid uguma hanjabi karto. Taasina waa mid weeye. Marka taa anugu waxaan rabaa baaqeena inaynu ku darno, taasina waxa weeye in mataqaanaa in la yidhaahdo weeye waxaa soo hartay doorashada tan iyo xeerka iyo waxa lagu wado midna dastuuri maa intaba dastuurku waa ka soo horjeedaa. Ninka la yidhaahdo Guddoomiye Mursal shalay hadalkiisa waa wada dhegeysateen, wuxuu reer Puntland ku calaamadiyey inay Muqdisho ka soo horjeedaan fowdana ay wadaan, wax la qaadan karana maaha. Ninkii xaqiisa ka hadla waxaa lagu calaamadinayaa fidmoole inuu yahay, waana la handadayaa waana loo dhaaran. Dastuurka qabyada Soomaaliya haddii lagu heshiin waaye, anigu waxaan qabaa reer Puntland waa isu imaadeen, waa ay tashadeen, go'aamadii masiiriga ka soo baxay wuxuu noogu jiraa ajendaha in la soo horumariyo. De Soomaali hadday wada tashan weysay in la kala tashado weeye. Caasimada Soomaaliya Soomaaliya dhan bay u dhexaysay, Soomaali waa 4.4 4.5. wixii soo kordha waxaa loo qaybsanaya oo loo leeyahay waa 4.5. arrintan taagan waxaan arkaa hadda mudanayaal ku koobaya oo keliya dowladda federaalka. Dowladda federaalku way liid garaynaysaa boob iyo fawdo iyo boob dowladnimaa ka socda, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo waxaa qayb ka ah maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda muxaafid iyo mucaarad. Waxaa la takoorayaa oo si gaar ah faquuq loogu hayaa, xamar loogu hayaa Puntland iyo Jubbaland. Mar haddii caasimadii Soomaaliya oo maqaamkeeda in la fariisiyo ay ahayd ay cid gaari rabto inay saami ku yeelato kuraasna ku kororsato, waxaan aad iyo aada u soo jeedinayaa in aynu halkan ku qaadanno go'aan adag oo masiiriya. Maamulka Puntland ayaa hore u qaadacay sharciyo ay soo diyaariyeen guddiga isugu jira labada aqal, kaas oo uu ku jiro matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Mukhtaar Cabdiraxmaan, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.